qaar badan oo ka mid ah daayirta Soomaaliyeed markay dhameeyaan waxbarashada aasaasiga waxay meel iska dhigaan buugga iyo qalinka, halkaasna waxay ku furaan geedigii waxbarashada. Macalin Cabdul Qaadir Rambo oo ah bare muddo ka badan 7 sano macalinka ah mid ka mid ah macaahida diinta ee xerada Xagardheer ayaa fariintan u diray daayirta ka aflaha xarumihii ay wax ka baran jireen. Ilmaha waxaan ku leeyahay, qaar baan waxaan ka maqlayay, maanta waxaa dhammaaday halgankii, hadduuba bilowday, halkuu ka bilowdayba. Dugsiga sare markaad dhammayso, indhuhun baad kala qaaday, ragga la tartankiisii iyo kartidii iyo dadnimadii lagaa rabay, hadday kow tahay, haddaad bilowdayba. Marka waxaan leeyahay, dariiqaasi waa dariiq dheer, qalimada ha dhigina, buugaagta ha tuurina. Muxuu ahaay maanta idinkoo qurux badan baad naga tegaysaan, miisaankiina hadii la meel laydin miisaamo, miisaankiinu waad cayilantihiin. Sababta waa maxay? Waxa harkan aad ku jirteen. Wuxuu kula dardaarmay inay gudaan abaalkii loo galay. Nin baa yidhi, warya war ninkaa soo ordaya igu sir, wadaanta ii qabo. Markaasuu yidhi, war ninkii iman waaye muxuu ka waday? War wiil xala dhashay u ahaa. Markaa ninkaa hadir sekendariga ka baxay, nin baa sugaya, waxaad yeelaysaan hawshii la idiin diray iyo dadweynihii iyo wixii aanu idiin dirnay, aqoonyahankii lagu daalay baa tihiin deynka soo celiya. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan bulshada cilmigeeda iyo waxbaridda iyo mataqaanaa taageeridda fidinta diinta Islaamka insha Allahu. Fariimo muhiim oo xigmadaysan ayuu u diray gaar ahaan wiilasha Soomaaliyeed. Hooyo gabdho undhali jirtay baa wiil dhashay, waxaa tiri dhageys, diiriyow kii hablaha soo digsiiyeyow alladayow, waxaan hooyo kaaga digay fariidka danseega doqon xoolaha ka roon, dumarna waa bele eh, qay duufsadaan ha noqon, ayaad ku duloobeen aqalkay dadka u dhisteen. Waxaan idin leeyahay wiilashii baan la hadlay, waxaan leeyahay wiilalow, iska ilaaliya mujtamaca dhaqamadiisa xunxun, iska ilaaliya inaad ku degdegtaan nolosha aydan macnaheeda garanayn. Waxaa la idinka rabaa inaad culimo noqotaan, waxaa la idinka rabaa inaad hogaamiyaal noqotaan, waxaa la idinka rabaa inaad mustaqbalka hawl weyn qabataan. Waxaa jira hogo tusaaleyn iyo murti Soomaaliyeed oo lagu dhiirigelin jiray jiilka cusub barisamaadkii, waxaana ka mid ah waxaa sabi ilma ah hooyadu dusha ugu sidaa sadka loogu koriyaa abaal laga sugaayo. Hooyo iyo aabba waxay kuu korinayeen, waa maxay oy sadka kugu korinayeen oy dusha kugu sideen in abaal lagaa helo? Adiga waxaan kaa rabaa inaan lagugu maahmaahin berri, yacni habaysow guga han laguu qabay, haan laguu tolay, oon lagaa helin, yaad la hoogto yaad la horanta. Fariinta Macalin Rambo ayaa waxaa dhageysanaya tiro badan oo waalidiin, arday iyo barayaal isugu jira, balse qaar badan oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ma huba inay fahmayaan xigmadda ku jirta tusaalooyinka loo ifiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.